kulan haboon daawadayaal meel kasta aad naga daawanaysaan iyo goob kasta aad ku sugan tihiin waxaad ku soo dhawaataan war waxaan idiigaynay Soomaalida iyo caalamka warku waxa uu idiiga imanayaa TV-ga Star studiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa warka waxay idin la socodsiinaysaa anigoo Leila Adam Faaraxa qodobadan idiin hayno kuwooda u door korona waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliland iyo wakiilka midowga Yurub oo qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa kulan ku wada qaatay hab maqal iyo muuqaal ah. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliland ayaa shaacisay in 3 qof laga helay xanuunka coronavirus. Roobab xalay ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Ayaa sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Maayirka magaalada Burco ayaa soo dhaweeyay in mashiinka shaybaarka cudurka COVID-19 loo keeno magaalada Burco. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay beegsan doonto dagaal ooge Khalifa Haftar oo ka dagaalama waddanka Liibiya. Daawadayaal kuwaasi waxay ka mid yihiin qodobadan idin hayno kuwooda u door karo imikiya haatana waxaad ku soo dhawaataa qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan intaynaan guuda galin qodobada faahfaahintooda qadar xayeysiisa